السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وولالكين عبد الله آدم شاق علي waxaan ka hadli doonaa barnaamijkeenii dhiirigelitaanka qaybtiisii sagaalaad. Maanta waxaan ka hadli doonaa saddex kale oo muhiima oo qof kaste uu u baahan yahay. Saddexdan aan maanta ka hadli doono waa saddex aad waxba ka qaban karayn, aanad bedeli karayn, aanad joojin karayn, aanad meel ku kaydsan karayn, laakiin aad ka faa'iidaysan karaysid quraata. Sababtoo ah sida ay yihiin qof wax ka bedeli karaa ma jirto. Marka maanta saddexdaas waxa ay kala yihiin oo u horeeya waxa weeji waa waqtiga. Waqtiga waa 24 saacadood. Qof kastoo adduunka dul jooga waqtiga kama bedeli karayo 24kiisa saacadood. Sidaa darteed waxa uu Ilaahay Qur'aankiisa ku dhaartay suuratul wal casri, casarka ayuu ku dhaartay. Waxay noo cadeynaysaa waqtiyada waqti muhiim ah inuu Ilaahay ku dhaartay. Sidaa darteed qof waliba waxaa laga doonayaa waqtigiisa in uu ka faa'iidaysto. Sababtoo ah waxna kama bedeli karo, waxna kuma biirin karo. Maalinta qiyaamahana waxyooyinka la weydiin doono waxa ka mid ah in waqtigiisa la weydiinayo. Sidaa darteed waqtigaaga aad maanta joogtid, aad hadda joogtid, aad saacadan joogtid waxa uu ku cadeynayaa wax aad noqon doontid ama waxaad isku bedeli doontid. Sidaa darteed waa nimcadaha u waaweyn oo Ilaahay na siiyey. Talabaadi waxa weeji wax cimriga. Qof waliba oo adduunka dul jooga Ilaahay cimriya kala duwan ayuu siiyey. Cimriga qof 60 sano ayaa jira, qof 100 sano ku dhinta, qof 20 sano ku dhinta, qof 5 sano ku dhinta, iyo qof isagoo calooshiisa hooyadii ku jira dhinta. Sidaa darteed cimriga waxaan ka bedeli karno ma jirto, laakiin waxa quraateen samayn karno waxa weeyaan inuu qofku cimrigiisa uu ka faa'iidaysto. Ma arkaysid mana noqon karto qof inuu yiraahdo anigu maanta 35 jir ayaan ahay ee waxaan rabaa in aan ka noqdo 15 jir amba liigo celiyo. Lagumana celin karayo, mana noqon karayo. Waxay ka dhigan tahay meelna kuma kaydsan kartid, mana bedeli kartid cimriga aad hadda ku jirto. Markaa sidaa darteed waa nimcada labaad oo Ilaahay maalinta qiyaamaha na weydiin doono. Sababtoo ah cimrigaaga haddaad ka faa'iidaysan weydid waxay na tusaysaa qofku ina uu garan waayo faa'iidada iyo nimcada ku jirta cimrigan oo Ilaahay siiyey. Ta saddexaad oo labadaa hore u khidmadaynaysa oo qofba waxna ka qaban karin ilaa Ilaahay mooyaane waa malakul mawtka amba waa dhimashada saan u naqaan. Qof waliba adduunka dul jooga waxa uu ku xukuman yahay in uu dhinto. Oo Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku yiri kulli nafsin daa'iqatul mawt. Naf waliba adduunka dul joogta mawtka way dhadhamin doontaa. Way dhadhamin doontaa waxay ka dhigan tahay waa la soo celin doonaa. Oo Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku yiri summa ilayna turjacuun. waxaana lagu weydiin marka aad soo laamatid aad Ilaahay hor istaagtid subxaanahu wa tacaala waqtigaan ka soo hadlaynay iyo cimrigaan ka soo hadlaynay wax aad ku soo bixisay. Maanta dad badan waxaad arkaysaa waqtigoogii amba shabaabnimadoodii amba cimrigoogii waxa ay ku bixiyaan waxa ay naftaadu raalli ka ahayn amba aad diidaysid. Sidaa darteed waxa aan nagu dhiirigelinayaa naftaydana aan ku dhiirigelinayaa in aan ka faa'iidaysano waqtigeena iyo cimrigeena sidaan isku diyaarino maalinta qiyaamaha in Ilaahay hortagi doono subxaanahu wa tacaala.